sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka laga helayo qaybo kamid ah koonfurta gobolka Mudug ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhowrkii saac la soo dhaafay waxay iskaga baxeen deegaanada ay al-shabaab ka qabsadeen dhowrkii bilood ee la soo dhaafay deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay kamid yihiin Caad Camaare iyo Bacadweyn ayaa la soo warinayaa in ciidamada xooga dalku ay iskaga baxeen waxaana halkaasii dib u qabsaday xubno ka tirsan al-shabaab sida ay ugu tilmaamayaan aan ku hormarey deegaanka Caad iyo sidoo kale deegaanka Camaara ayaa la soo warinayaa in hadda ay ku sugan yihiin xoogaga al-shabaab waxaan halkaasi la sheegay inay soo faarujiyeen ciidamadii xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka oo aan xiriir kala duwan la sameeyay si aan wax uga weydiino sugnaanshaha wararka sheegaya in halkaasi laga baxay waa inuu xaqiijiyeen wararkaasi laakiin waxa ay ka gaabsadeen ka hadalka dhacdooyinkaasi sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo aaga deegaanka Bacadweyn laakiin taliyaha saldhiga booliiska deegaanka Bacadweyn Maxamed Xasan Cabdiqaadir oo Shabeelle Goor la hadlay waxa uu beeniyay warka sheegaya in ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay iskaga baxeen deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug taliyaha ayaa waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay mid propaganda ah isla markaana hadda isagu uu ku sugan yahay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug waxa uu sheegay Maxamed Xasan Cabdiqaadir taliyaha saldhiga booliiska deegaanka Bacadweyn in ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay ka baxeen deegaanada Caad iyo Camaara isagoo sheegay in ay maalmaha soo aadanna dib ugu laaban doonaan hadda waxaan kala hadlayaa degmada Bacadweyn oo sawti la leeyahay waa laga baxay deegaankaasi dhinacan iyada Caad ka waran Caad iyo Camaara halkaas ma laga soo baxay waan gartay laakiin Camaare oo idinku dhawaa laga soo baxay Soomahan waan gartay marka Bacadweyn lagama bixin adigii baa ku sugan warkaas waad beeninaysaa waan gartay ciidamadii xooga iyo kuwii deegaanka way joogaan labaduba waan gartay kuwa hawlgallada u baxay halkee bay u baxeen waxaas waa shaqo ciidan lama sheego muddaanta walaal waayahay laakiin saldhigii Bacadweyn adiga jooga magaaladii waa nabadgeliyo wax laga baxay ma jiro magaaladii wax laga baxay ma jiraan magaaladii waa nabadgeliyo magaaladii aan ku soo gudbiyay waan gartay laakiin way isku dhow yihiin Soomahan Camaare iyo Caad haddii halka laga soo baxay baqdin miyaa jirta oo degmada ah ma waa kala iskala aariya oo biyana soo turana wax kala aanay marka laakiin degmada waad ku mintideysaan waad ku dagaalamaysan inta wadana degmada waa ku mintidayna waana ku dagaalamayna insha Allah kariim waxna naga ma qaadi doonaan kuwa ayana ugu tagna rajeeyna marka ama laga yaabaa inaad Camaare iyo Caad iyo halka dib ugu laabataan iyadana insha Allah kariim sidaan ku rajeeyna Camaare inaan yinka biriis wax kala soo dhaxlaan ku rajeeyna dhinaca kale dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa qaybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa gobolka Galgaduud xadka ay wadaagaan waxaana la soo warinayaa in ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xooga dalku ay qorsheynayaan inay ka baxaan deegaano horle oo ku yaala saddexda gobol ee dariska ah ee Galgaduud Mudug iyo Shabeellada Dhexe halkaas oo al-shabaab laga saaray deegaano ay muddo fog maamulayeen إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر أو حواري سوية هي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا السعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو كهذا البلاجة